booliska magaalada Phoenix ee dalkaasi Maraykanka ayaa toogasho ku dilay nin Soomaali ah oo dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska sida warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay. Allah u naxariistay Cali Cismaan oo ahaa 34 jir Soomaali ah isla markaana ku noolaa magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka ayaa booliska magaaladaasi sheegeen in uu dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska kadibna askari la socday baabuurka uu toogtay. Askariga toogta Cali Cismaan ayaa la sheegay in uu dhowr xabadood ku dhuftay kadibna Cali oo dhaawac halis ah oo aad u xun uu soo gaaray loola cararay isbitaalka halkaasoo ugu dambeen ugu geeriyooday dhaawici soo gaaray. Qoyska marxuuma Cali ayaa warbaahinta u sheegay in Allah u naxariistay Cali uu la tacaalayo xanuunka dhimirka isla markaana uusan lahayn wax dambi ah iyaga oo booliiska dalkaasi Maraykanka ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan. Booliiska magaalada uu falkaani ka dhacay ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in uu socdo baaritaan la xiriira dilka loo geystay ninkan Soomaaliga ah, waxaana falkaani ka carooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada uu falkaani ka dhacay, gaar ahaan kuwa laga tiro badan yahay ee madowga iyo muslimiinta ah. Farxiye Maxamed Yuusuf oo Kabel TV Muqdisho. Soo tahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maxamed Baarasitimo oo ah mujaajiliste aad loo yaqaano guud ahaan bagayga Soomaalida, saacado ka hor lagu xiray gobolka Minnesota, ciidamada FBI-da ayaa u daatay gurigiisa. Haddaba maxay tahay sababta lagu xiray mujaajilistahan Maxamed Baarasitimo? Barnaamijkana maanta ayaan ku qaadaa dhig doonaa. Ha yeeshee daawadayta inaan barnaamijka ugu gudagelin, hadda channelka cusub tahay subscribe-sa, muuqaalkana la garee. Ku soo dhawaada barnaamijka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ee waddankaas Maraykanka ayaa sheegaya in wariyihii labaad ahna mujaajilistihii ay ciidamada FBI-du xabsiga dhigeen saacado ka hor. Wariyahan ahna mujaajilistihii Maxamed Baarasitimo ahaana aasaasihii iyo qaabeeyihii riwaayado badan oo la soo gelin jiray barta YouTube-ka ay ku lahaayeen isaga iyo wariyihii ka horreeyay ee deeq darajo. YouTube-kaasoo lagu magacaabi jiray Xukumaal ayaa xalay lagala baxay gurigiisa. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in wariyahan ahna mujaajilistaha gurigiisa ay kala baxaan laanta FBI-da ee dalka Maraykanka. Warar hoose ayaa sheegaya in ay soo gashay tuhun ama raadkaas oo ku saabsan lacagihii malaayiinta ahaa ee ay xadeen Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, waxaa iyana albaabada loo laabay xarumo ama goobo badan oo ganacsi, kuwaasoo ay lahaayeen Soomaalidii laga soo qabqabtay dalkaasi sida moolal iyo dukaamaba. Soomaali badan ayaa u cararay dibadaha kale, balse laanta FBI-da dalka Maraykanka ayaa ka codsatay booliiska adduunka Interpol inay ka caawiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa ayna u mudan lahaayeen ciqaabta ay galeen. Arintan ayaa ku noqotay Soomaalida dalkaasi tuka cambaar leh, kuwaasoo saxaafadda ugu afka dheer ee dalkaasi Maraykanka ay qaada dhigayso isbuucyadii u dambeeyey. Ugu dambeyntii, mashruucii ay ka dhaceen lacagaha ee laga jaray Soomaalida ayaa lagu wareejiyey dad kale ee soo galootiga ah, kuwaasoo ka bilaabay qaybinta cunnadii ay Soomaalidu ku qiyaameeyeen. Haddaba wariyaha isna deeq darajo ayaa xabsiga ku jira maalintii afraad, iyagoo tiroba 54 qof ay hadda marayaan kuwa xabsiga ku jira, iyadoo weliba ay socoto qabqabashada lagu qabanayo Soomaalida la dhacay lacag gaaraysa 257 milyan oo ay dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in lagu caawiyo caruurta Soomaalida ee uu saameeyey cudurkii safmarta ahaa ee COVID-19 sanadii 2020. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha arrinkan ama xabsiga loo geystay deeq darajo iyo weliba mujaajilistihiisa Maxamed Baarasitimo, warar kale ayaad kala socon doontaa. Booliiska magaalada Phoenix ee dalkaasi Maraykanka ayaa toogasho ku dilay nin Soomaali ah oo dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliiska sida warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay. Allah u naxariistay Cali Cismaan oo ahaa 34 jir Soomaali ah isla markaana ku noolaa magaaladaasi
oo ka tirsan gobolka Arizona ee dalkaasi Maraykanka ayaa booliska magaaladaasi sheegeen in uu dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska kadibna askari la socday baabuurka oo toogtay askariga toogta Cali Cismaan ayaa la sheegay in uu dhowr xabadood ku dhuftey kadibna Cali oo dhaawac halis ah oo aad u xun uu soo gaaray loola cararay isbitaalka halkaasoo ugu dambeyn ugu geeriyooday dhaawac soo gaaray qoyska marxuuma Cali ayaa warbaahinta u sheegay in Allah uu naxariistay Cali oo la tacaalaya xanuunka dhimirka isla markaana uusan lahayn wax dambi ah iyagoo booliska dalkaasi Mareykanka ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan booliska magaalada uu falkaani ka dhacay ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in uu socdo baaritaan la xiriira dilka loo geystay ninkan Soomaaliga ah waxaana falkaani ka carooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada uu falkaani ka dhacay gaar ahaan kuwa laga tiro badan yahay ee madawga iyo muslimiinta ah Farxiin Maxamed Yusuf oo Cable TV Muqdisho soo tee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Maxamed Baarasitimo oo ah mutajilista aad loo yaqaan guud ahaan bagayga Soomaalida saacado ka hor lagu xiray gobolka Minnesota ciidamada FBI-da ayaa u daatay gurigiisa haddii maxay tahay sababta lagu xiray mutajilistahan Maxamed Baarasitimo barnaamijkana maanta ayaan ku qaadaa dhig doona hayeeshe daawaday tayna barnaamijka ugu dagalin haddii channelka cusub tahay subscribe sa muuqalkana la garee ku soo dhawaada barnaamijka warka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ee waddankaas Mareykanka ayaa sheegaya in wariyihii labaad ahna mujaajilistihii ay ciidamada FBI-du xabsiga dhigeen saacado ka hor wariyahan ahna mujaajilistihii Maxamed Baarasitimoor ahna aasaasihii iyo qaabeeyihii riwaayado badan oo la soo gelin jiray barta YouTube-ka ay ku lahaayeen isaga iyo wariyihii ka horeeyay ee deeq darajo YouTube-kaas oo lagu magacaabi jiray xukumaal ayaa xalay lagala baxay gurigiisa lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in wariyahan ahna majaajilistaha gurigiisa ay kala baxaan laanta FBI-da ee dalka Mareykanka warar hoose ayaa sheegaya in ay soo gashay tuhun ama raad kaas oo ku saabsan lacagihii malaayiinta ahaa ee ay xadeen Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka dhanka kale waxaa iyana albaabada loo laabay xarumo ama goobo badan oo ganacsi kuwaasoo ay lahaayeen Soomaalidii laga soo qabqabtay dalkaasi sida moolal iyo dukaamada Soomaali badan ayaa u cararay dibadaha kale Barcelona FBI ee dalka Mareykanka ayaa ka codsatay booliska adduunka Interpol inay ka caawiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa ayna u mudan lahaayeen ciqaabta ay galeen arintan ayaa ku noqotay Soomaalida dalkaasi tukacan baarle kuwaasoo saxaafadda ugu afka dheer ee dalkaasi Mareykanka ay qaadan dhigayso isbuucyadii u dambeeyay ugu dambeyntii mashruuci ay ka dhaceen lacagaha ee laga jaray Soomaalida ayaa lagu wareejiyay dad kale ee soo golootiga kuwaasoo ka bilaabay qaybinta cunadii ay Soomaalidu qiyaameen haddaba wariyaha isna deeq darajo ayaa xabsiga ku jira maalintii afraad iyagoo tirobas konton iyo afar qof ay hadda marayaan kuwa xabsiga ku jira iyadoo waliba ay socoto qabqabashada lagu qabanayo Soomaalida la dhacay lacag gaaraysa 207 million oo ay dowladda Mareykanka ay ugu talagashay in lagu caawiyo caruurta Soomaalida ee uu saameeyay cudurkii safmarta ahaa ee COVID-19 2020 haddaba taawada wixii ka soo kordha arrinkan ama xabsiga loo geystay deeq darajo iyo waliba majaajilistihiisa Maxamed Baarasitimoor warar kale ayaad kala socon doontaa